soomaalida halkan degan ee reer Nairobi runtii aad iyo aad qaali iigu tihiin. Waxaan rabaa mar labaad inaan idin mahadceliyo. Hadda ka horna waa idinla hadlay, mar walbana waxaan jeclahay oo aan imaada halkan inaan idinla hadlo, idiin sheego xaaladda meesha dalku u marayo iyo waxa soo socda oo aan runtii aan haminayno inaan ka shaqeyno. Waxaa laidinku sheegaa inaad tihiin dad aad iyo aad u karti badan, inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan kusoo kordhiya horumarkiisa, canshuurta bixiya, oo intiina badan aad tihiin ganacsato. Arrintaasna haddii aan ogaa yaa mar walba markaan arko madaxweynaha Uhuru waa xasuusiyaa. Wuxuu xasuusiyaa inaad tihiin dadka ugu fiican adduunka inaad tihiin, inaad tihiin dad aada u shaqaysta, dad karti badan, dad firfircoon, dad baayacmishirka iyo ganacsiga aad iyo aad ugu fiican, dad bixiya canshuurta dalkan lagu wado. Mar walba aan arko waa i xasuusiyaa. Isaga keliya maaha, marka Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto madaxda isu keen taqaana, saas ayay xasuusiyaan iyaga naftigooda. Oo waxay ugu dambeysay hadda markii aan ka imid Kampala, Uganda, madaxweynaha Museveni wuxuu ka hadlayay dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kampala iyo ganacsatadooda iyo waddanka waxay ku kordhiyeen muddo 10 daqiiqo ah iyo 15 daqiiqo in ku dhow ayuu ka hadlayay macnaha wanaagga iyo waxay dalkiisa kusoo kordhiyeen, oo weliba ay haystaan ganacsatada ganacsi waaweyn oo ah petroleumka iyo trade-ka iyo banking systemka xawaaladaha. Waxaa ka sii horreysay shir bil ka hor aan ku tegay South Sudan oo madaxweynahoodana sidaas iyo si ka daran uu ammaanayay dadka Soomaaliyeed oo runtii dalkooda ka qaxay, sida ay wax ugu kordhiyeen meesha ay degan yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin. Weliba waxaa si yaab badnayd oo yaab lahayd maalintaasi oo la sii maalintaasaan isugu tagnay heshiiskaas madaxweynaha iyo mucaaradkiisa ay isugu yimaadeen oo loo soo baxay oo loo feysteenayay. Waxaa soo baxay dad gaaraya ilaa 20,000. dadkii biyaha u qaybinayay oo biyaha siinayay waxay ahaayeen ganacsatadii Soomaaliyeed oo isgaratay. Marka macnaheedu waxay tahay dadkii ganacsatadii localka ahaa oo Suudaanta waa garan waayeen, dowladoodii waa garan waayeen, ganacsatadeennii Soomaalidii baa garatay. Macnaheedu waxay ku tusaysaa dad hore oo xadaarad fog inaan nahay oo wax garta inaan nahay ama abaal leh inaan nahay. Marka iyaga keliya maaha, Zambia, madaxweynaha Zambia sidaasoo kale, South Africa sidaasoo kale, iyo haddii waxaan ognahay inay Tanzania joogaan Soomaalida ganacsatada, West Africa ay joogaan. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay war dadkan saan u firfircoon oo Ilaahay xaye ka dhigay oo yaqaana sida ganacsi iyo dhaqaale loo sameeyo, dalkooda maxaa ka hadlaysan? Dalkooda maxay u dhisan waayeen oo waxaasoo dhaqaale u gelin waayeen? Waa su-aal muhiim ah oo la isweydiiyo. Laakiin jawaabteeda waa yara soo koobaya. Jawaabteedu waxay tahay dadkaas maxaan ku raahdaa dalka markuu helo madax astaamaha soo socota leh, markuu helo Soomaaliya muddo yar gudaheeda iyay ku soconaysaa meel sare ku gaaraysaa. Intaasoo arrimoodan soo wado markay isqabsato oo la xaqiijiyo, Soomaaliya waa tagtay. Welina arigu weliba haddee isma ammaanayeen, saasaantaasna waa jirtaa. Waxay tahay madax daacada oo anasti ah oo ummadda ammaanada u hayaan siday tahay ugu maamula, oo maxaan ku idhaahdaa aanan dhaqaalahaasi dadka laga soo aruriyo ama wax yarka ah oo caalamku ay keenaan aanan si xun loogu takrifalin ama dad gaara aysan jeebka gashan. Macnaheedu waxay tahay marka haddii ay saas tahay oo la helo qof daacada, waxaa loo baahan yahay ma la heli karaa qof aan qabiilista ahayn. Waa dhowr astaamood oo haddii la isgelgeliyo ay isku aado, Soomaaliya waa hagaagtay.
معناه واحد وي واحد هش قف طاعرة أو أنا استاء مرهلي كلام مرك قف عن قبيل استاء هين مرك أو ضد كورن ولا حيا أو ضد كورن ولا حيا أو عادلة أو هديو يا مدحويني إلا مدحويني معناه يسوي حتى هو نمبر كقوات إدل كوي وقف ضد كورن لقى صوحو شيء ولا بيتون مليون يشني توم ضد جاراية لقى صوحو شيء أو ليري adiga noo dhaxeeya oo noo xaqso oo qofkaas u qaatay sida tahay oo dadku dhaxeeya oo aan isticmaalin koox kooxaysi oo aan isticmaalin qabiil hadii qofkaas la helo ma la heli kara qof karti ah ku darsada oo karti leh oo aan caajis ahayn oo soo jeeda oo maalin iyo habeen ba shaqeeya oo walwal ka haya shaqada umada ay u dirsadeen inuu sidee tahay uga soo dhalaalo uga soo baxo hadii saddexdaas qof la helo qof akhlaaq leh oo diin leh oo shaqada ama shaqada loo dhiibtay aanan abuse gareynin oo aan dadka ku dhibin oo aan si xun u isticmaalin oo adab leh inuu yahay hadii afartaas la helo ma la heli karaa qof degan oo aan talada ku degdegin oo ka fiirsada wax walba oo go'aanka saxa ka qaata waa dhici karta go'aanka inuu khaldamo laakiin aad uga fiirsada shantaas marka la helo hadii la heli kara qof aqoon leh oo runtii hawsha waxay tahay fahamsan oo aqoonteedii u buuxdo u leeyahay ما له لكرا هذه لحداس استعمال له لوقف كله ما له لكرا قف ودنيا أو ودن كي سجعل أو دت كي سجعل ما له لكرا أو دت كي سجعل ما له لكرا معها ودنيا قبض فيه تقول معه إنه ضل كله كدوله هذو حجس بدم معه ودر كيس إنه دفاعه أو إلى شذو todobaadaas marka la helo qof geesinimada ku darsad ma la heli karaa ku dhireeda waxa dhabta ah hita hadii ay qararta sidii aan ka qaadanay go'aankii khaliijko kale wax sahla ma ahay en ma la heli karaa qof naxariis leh oo dadka saboolka ah dadka curyaaminta ah dadka masaakiinta ah ee dadka agoonta ah maxaan ku yiraahdaa wax tari kara oo ka naxaya ama u naxaya tan ugu muhiimsan waxay tahay wax la yiraahdo emotional intelligence emotional intelligence waxay tahay inaad dadka dareenkooda akhrin karto oo aad sensitivity leedahay sensitive aad tahay oo aad garan karto wax ka soo bixi kara qofku wuxuu yahay haddaad fiiriso dareenkiisa of course xaqiiqda jirto waxay tahay waa la soo laayay dhibaato badan baa dhacday dadku waa kala irdhoobay waxyaabo badan baa la rabaa marka in la ilaaliyo waxa loogu daran waxa weeye lacal qabyaalada oo kale yaa loogu daran marka in aad isha ku hayso go'aanka qaadanaysa maxay keeni kartaa ama maxay dhiba ay keeni kartaa waxa intaas dheer sophistication of leh oo ilbax ah oo ummadda aanan ceebeynin oo astaan qaran oo fiican leh oo maxaa ku raadaan meel ku dhacdhacayn oo asturan ma la heli karaa intaas waxaa dheer oo muhiim ah qof qab leh oo maxaa ku raadaa aan ajnabi isku dhiibeyn oo soomaalinimadiisa aaminsan oo og soomaali waxay ahaan jirtay doonayaan inuu soo celiyo qabkii soomaali ee lahaan jirtay tan muhiimka ah oo siyaasiyiinteenna inta badan ka warartay waa run sheeg iyo ballanta qof ballan waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaa badan siyaasi maaha siyaasi waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera halkaas qof aan isbedbedel badnayn
oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso, aad ugu imaanayso. Tan ugu muhiimsan waxay tahay legacy, inuu qofkaasi aaminsan yahay inuu ka tago. Waxaan ku idhaahdaa wax la yidhaahdo legacy, waxa la yidhaahdo legacy ka taga oo lagu xasuusto oo 100 sano ama 100 sano ummadda u hari kara. Tan ugu dambaysa oo Soomaalida ay ku yartaa waa tanaasulka, tanaasul malihi. Oo markii xaaladu ay qaraarato oo ay xumaato, dhihi kara intii wax halaabi lahaayeen anigaa sahlan, ama haddii khilaaf uu imaan karo isagu tanaasulah, intii dalku uu dhibaato iyo ciriiri uu geli lahaa. Intaasaan idin sheegay waxa weeye karakteriska qofka liidarka ah uu leeyahay weyn. Haddaba meesha waxa yaalla waana doorateen, waxaad noo doorateen intaas inaad naga heshaan. Aan sheegay marka farqiga u dhexeeya dalalka aragteen oo burbursan oo fakhriga badan oo cudurka badan oo maxaa ku yidhaahdaa qaxa leh oo dagaalka aan kala joogsiga lahayn uu ka socdo, oo Ilaahayna dhul uu siiyey qani ah, iyo waddamo yar yar ah oo aan kheyraad lahayn oo qani ah oo ah first world world ah, Singapore ama waddankan la yidhaahdo Norway. Norway 6 biloodna waa baraf, 6 biloodna waa baraf xigeen caad, qorax lama arko, hal xilli keliya wax beertaan. Waxay dadkooda u kaydiyeen 300 sano soo socota adduunka hadduu ku xumaado 300 sano ka bacdi qofka dhalan doona wixiis meel u dhigeen ka warama 300 sano ka bacdi qofka dhalan doona noloshiisu waa garantiid. Maxaa yeelay awoyaashii yaa ka shaqeeyey, oo maaha siyaasiyiintu maaha waxay u nool yihiin maanta, waxay u nool yihiin inay kuwa soo socda ay noloshooda dhisaan bacdamaa iyaga kuwii ka horreeyey ay noloshooda soo dhiseen. Waddankaasi oil ayuu leeyahay, iska daa Singapore maxaa lagu tilmaami karaa? Singapore waa hal magaalo, waa hal magaalo oo haddee qani ah oo marka loo fiiriyo ka qanisan waddamo badan Afrikaan ah, waxa u yaalo reserve-ka ah u yaalla, waana hal magaalo. Maxaa dalna saas u yahay cirka u maraayaa? Dalna dadkiisu ay cudur ay ugu baaba'ayaan iyo baahi iyo gaajo. Waxaa la oran karaa ma dadka kala fiican marka, mise madaxda kala fiican? Waa su'aal loo baahan yahay isweydiiyo. Waa meeshaan rabin aan usoo noqdo. Dadkeena la ammaanayo maalin walba la leeyahay dadkiinu waa dad fiican, maxay dalkooda u dhisan waaye? Marka waxa weeye dadka iyo liidarku way isku xiran yihiin. Waxaa la yidhaahdaa liidarku waa muraayadda dadka ay isku fiiriyaan. Liidarku wuxuu ka dhex yimaadaa dadka, yuu ka dhex yimaadaa wax walba waa shacab iyo liidar isla socda, hogaan iyo shacab isla socda. Hogaanka marka waxaa laga rabaa kow dadkiisu inuu nabadda u horseedo, kow waxaa laga rabo liidarka dalkiisa iyo dadkiisa inuu u horseedo nabad iyo nolol. Wax kale lagama rabo hogaanka, waana halku dhigeenna haddaan nahay nabad iyo nolol. Haddaba xaggee nabadda ka raadinaynaa marka? Nabadda ileen 30 sano soo burburinaynay, meel walba adduunkan ka dhacnay waa isleennay, dadkeena waa kala irdhoobeen, annagoo hal beel ah Soomaali la yidhaahdo, Soomaali waa hal beel, xaggee ka raadinaynaa nabad? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeena ma aha, Soomaali waxba isuma qabto, Soomaali waa la isku diray, dad shisheeya yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibadda uga yimid, khaasatan markii annaga Itoobiya aan dagaalnay,
oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado meeshaas weeye meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka bacdama aan khibraddaas annaga leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye uu dhaqaale ka raadsanayo hub ma aqaan intaan halkan fadhida inta beerleyda ma aqaano laakiin wax yar yaan beeraha ka aqaanaa beeraha beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha beerta waa baabiceysaa haddii biyuhu dhan kusoo fatahmaan marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha haddaad tiraahdo marka kanaalku ha socdo biyaha waxaan ka dhurayaa beerta weliga allah waa dhuraysaa beerta biyaha ka dhuraysaa marka waa inaa horta kanaalka xirto kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo marka soomaaliya nabaddeeda waa inaa ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilaawday dad badan isweydiinaya war maxaa itoobi loola heshiiyey waa kanaalkii biyaha ka soo yaa nabad rabin itoobiya nabadaan rabtaa annagana nabadaan rabnaa dadka aan nabada rabin marka waa dadka soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay kusi jirta rabaan waxyaabaha aad aragteen oo tripartite ka ah waxay tahay in geeska afrika nabad lagu wada noolaado faragelin dambe soomaaliya in aanan noola imaanin oo wax alla wixii aan kala faa'iidaysan karaan kala faa'iidaysanno ila muddo dheer yaan si dhibayn oo jaajuusiina noo soo diraayeen oo nagu dhex jira marka jaajuusintii inaan shaqala'aan ku ridna soo ma annagan aan rahno wax dhankeena idinkaga imaanaya malaha aan wada noolaanno marka idinkana noolaada annagana noolaanno maxaan ku wada noolaanaynaa marka waxaan ku wada noolaanaynaa waxaan annaga aan ku fiicannah inaan u geenno oo ganacsiga ah inaan isku furno ganacsiga dadkeenna ganacsatada ah ay helaan suuqa ay waxooda geystaan si ay dhaqaalahooda iyo ganacsigooda u kobco in labada dad oo dariska ah waxay ka kala faa'iidaysan karaan inay kala faa'iidaystaan ethoobiya iyo soomaali keliya maaha ilaa eritrea xitaa waa gaarnay eritrea waxaan ku gaarnay eritrea waxa weeye waa dal runtii aan wax badan ku leenahay oo noo ogsoon inaan wax badan ku leenahay laga bilaabo 60-kii ilaa maalinta iyaga xorriyadda qaadanayeen waxaa ku socday dhaqaale soomaali ee leedahay taxpayerska dadka canshuurahooda in la hubeeyo in dhaqaale la siiyo si ay u helaan xorriyadooda bini aadamku isku mid ma aha dad badan wax loo taraa jira oo annagu haddii dee 60-meeyadii iyo 70-meeyadii intii dowladda soomaaliya xoog lahayd waddamo badan yaan wax ka horeen laakiin waxba nooma oga laakiin madaxweynaha eritrea asaysa fuwaarki wuu aaminsan yahay haddaysan soomaali jirin inuusan xorriyadii lahayn oo wuxuu nagu yiri aniga wafdigeyga dadkiisu wuxuu u sheegaa in xorriyadooda ay dhammaystirneen inta soomaaliya ay dhibaato ku dhex jirto ama ay qaybsan tahay wuxuuna diyaar u yahay inuu abaalkii gudo marka soomaaliya inaan nahno abaalkii iska gudo marka meeshaas way meesha saddexda qaybood uu ka soo galay marka inaan abaal ku leenahay oo soomaali abaal ku leedahay ogsoon inaan abaal ku leenahay iyo baraha ministerka ee abi oo liider cusub ah
oo doonaya geeska afrika afkiisana iga yiri wax alla wixaan haysano waxaan ku gadnay hub ma doonayno hub kale inaan iibsano meeshaan kaara ka iibsan lahayn waxaan ka iibsanaynaa tractor cagaf cagaf waxaan doonaynaa buu yiri dadkeena inaan u furno ganacsiga dhaqaalaha sida ay tahay hadda xirxirnaashahana horumar iyo barwaaqo dadkiis kuma gaarayaan marka dadkiis waxay barwaaqo ku gaarayaan ganacsatadeennaan u dirno oo ay baraan in la wada ganacsado la wada noolaado meeshaan u soconno waxay tahay soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa soomaaliya oo barwaaqaa u soconnaa soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa waxaan u soconnaa soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa ninka aan sharafta rabin muxuu rabaa marka ninka aan sharafta rabin wuxuu rabaa maanta keliyuu rabaa laakiin annaga waxaan u soconnaa biri iyo boqol sanoo dambe yaan u soconnaa qofka maanta u socda wuxuu rabaa luf luf wuxuu rabaa mashruuc mashruuc soddon sanaa lagu soo jiray qofna wax ma tarin shacab weynihii soomaaliyeed wax ma tarin dalkiina wax ma tarin sumcaddeenna wax ma tarin marka majidkii aan ognahay aan ku fashilinay lagu wada fashilmay miyaan ku soconaynaa marka diyaar waxaan u nahay inaan jidkaas bedelno jid fiican inaan bilowno soomaali waa dad fiican soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay u sheegeen yaa dhab ah shaksi shaksi dad fiican ayaad u tihiin laakiin jamac waa laisku keen diray been baa laidiin sheegay waxaad tihiin qabiilaa laidiin qabiilo ma tihiin soomaali waa hal qabiil waa hal qabiil oo ilaahay badiyey oo noqday caa'ilo families noqday marka ma faamiladaan noqonnay yaa dhib noo keenay marka ilaan ummadii boqolka luqadood kuwada hadlaayay oo kala duwanaa oo kala diinta ah waas wataane waa wada nool yihiin oo ah qaarkood weliba hadda annaga amisom noo soo diray oo naga difaacaya shabaabka waa ummad aan islahayn oo aan isku luqad ahayn annaga nagu kala dhex jireen marka oo isku dad ah waxaasna waxa weeye waa kala maxaan ku raahdaa disconnection wax la yidhaahdo u dhexeeya hoggaanka iyo shacabka marka haddii shacabka dadkii aan idiin sheegay siyaasiyiintii oo ayaan dhoweyd aan ku iri waa xiraaqsan yihiin oo qofka hadduu xanaaq wax walba iska leeyahay marka qofka hadduu xanaaqo wax walba iska leeyahay haddee waxay cagaha ku soo maxaa qaateen qabiil waa shaqeyn waay koox koox waa shaqeyn weyday marka waxa weeye inaan u sheegno shacabka soomaaliyeed inuu majuur noqday inuu bislaaday muddo dheer in loo sheegaya been loo sheegaya beentiina ay keentay dad badanoo qaxooti ah dad badanoo dhintay dad badanoo badaha ku baaba'ay dad badanoo maxaan ku idhaahdaa diaspora jira dad badanoo gudihii cuduro iyo biyo la-aan ama biyo aan fiicnayn oo aan caafimaad ahayn waxbarasho la-aan ay ku haysato wax kalena ma aha waa beentii loo sheegayo lagu kala qaybinayo ummadda haddii ummad la kala qaybiyana awooddeedii waa sidintay marka inaan u sheegno dadkaas siyaasiyiinta caraysan waqtigiina waa dhammaaday ayaamo hore waxay wadeen inay yidhaahdaan dowladdu waa ku fashilintay amniga dalkii waa la qabsaday hadda taas waa shaqeyn weyn hadda waxay yidhaahdeen financial management systemkii dhaqaalaha waa fashilmay
dad badan oo shisheeye oo awalna gacan bidixin jiray yaa noo qiray maxay yeel waxay arkaan dhaqdhaqaaqa xisaabtii arkaan inaan anagu ammaanadii ummadda noo dhiibatay inaan u ilaalino dadkii iyaga ahaa IMF-kii iyo World Bank-kii iyo European Union-kii yaa waxay leeyihiin dowladdan waa dowlad nadiifa waa inaan dhaqaalo ku bixino waa inaan dhaqaalo siino iyagana waxay leeyihiin maya yaa la siin dhaqaale oo haddaan dhaqaalo la siin doono Soomaaliya dalkan see u jiri karaa marka dalkan see u jiri karaa haddii iyagu ay soo taagnaadaan annagoo shaqaynayna oo wax wanaagsan ka shaqaynayna oo xaaraantii ka fogaanay oo ammaanadii ummadda u hayna oo shaqo wanaagsan u hayna oo markhaati ay ka noqdeen kuwiina gacan bidixin jiray oo ay qireen inaan nahay dad hufan oo transparency ah oo nadiif ah oo yidhi keliya maaha waa fiican tihiin waxba aynu kugu darno bacdamaan ognahay inaad maamuli kartaan dad kale dadka shaki gelinaya ama dadka shacabka soomaaliyeed kalsoonida ka qaadaya yay u daneynayaan waa wax kale maaha xanaaqii baa ka batay shacabka soomaaliyeed inay intaas ogaadaan kariyaa loo baahan yahay inay yihiin siyaasiin xanaaqsan waa u duceynaynaa allah noo soo hadeeyo waddanka horuu socdaa dhaqaalihiisa horuu socdaa alxamdulilah caalamkaa qiray waxaan ku guulaysanay oo aan horey loo arag inaan bixino mushaharaadkii kharashaadkii dowladda wax walbana wacdiihii weliba waxaan jeclaan lahaa shacabka soomaaliyeed inay arki karaan dhaqdhaqaaq dhaqdhaqaaqa wasaaradda maaliyadda qof walba inuu arki karo yaa kasi jeclaa waxaa intaas dheer waa ka hadlay xiriirka dowladaha dariska aan leenahay xiriirka dowladaha khaliijka ah xiriirka dowladaha khaliijka ah dadka maxaan ku raada khaliijka ah waa dad waalaynaa waxaan lahayn xiriir aada u dheer oo dhaqan ah waxaan lahayn ama leenahay xiriir diin waa dad waalaynaa laakiin iyagu kolleyba saan qiyaasaayo waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan noo arkaan dowlad ahaan laakiin annagu waxaan leenahay waxaan doonaynaa inaan xiriir wanaagsan la samaysano iyagoo dhan laakiin xiriirkaas inuu ku dhisan yahay walaaltinimo is-ixtiraam iskaashi annagoo qabkeennii soomaalida ilaashanayna maxaa yeelay annagu soomaali baan nahay waa dhab xaalad xun yaan ku jirnaa laakiin xaalad xun xaalad xunaan ku jirno ma aha permanent ma aha xaalad xun permanent ma aha xaalad fiicanna permanent ma aha joogto ma aha xaalada xun qofku waxaa laga yaba inuu galo xaalad kasii fiican qofkii xaalada fiican ku jirana waxaa laga yaba inuu xaalad xun u galo wax permanent ah ma jiro marka annagoo xaaladaynu saas tahay dhaqaale xum ayna hayso weli soomaali baan nahay waxaan nahay dad qable waxaan nahay dad jecel in la ixtiraamo annaguna in dadka waa ixtiraamnaa intaas keliyaan adduunka weydiisanaynaa dowladda dhexdeeda waqtigan oo kale waxaa lagu jiri jiray laba dowladood oo isgarab dhaaftay iyo wasiiro ordaaya oo raadinaya xilka inay qabtaan iyo dal iyo dowlad wareersan oo ku jirta tiif ku jirta oo isdabayacayo shaqadii dowladduna istaagtay caalamkuna uu leeyahay war dadkan ma waxba kama bartaan miyaa wixii shala soo maray waa ka gudubnay hawshaas waa taan idiin sheegay waxaan uga gudbeenaa tanaasul wax walba waxaan u tanaasulaynaa shacabka soomaaliyeed dowladda dhexdeedu meeshii ugu fiicnayd iyay maraysaa xiriirka dowladda dhexdiisa maxaa yeelay wax personal ah ma jiro wax dan gaar ah ma jiro haddii arrin ay timaado culus waa loo dad badsadaa waxaa ka soo baxa fakerka ugu fiican oo shacab weynaha soomaaliyeed u fiican yaa ka soo baxa
محايا لطف دنقارة قوتها مجرو ساسا تاسا وحي كنتي خلاف مسنجرين مارك أول سوتنا زلو ساس درتيد دولة دلحديدو ميل في عن أي مريسا وإسكت جران قوان دين شيئا وإسكت عريسا وإسكت قيلين عيا لكن أنا وهراء وصعرنا إن شاء الله دولاي لا وهراء وصعرنا وحان حجيرنا هدو إبيرا هدو إن ساس أفرد سنوية كل ما أتو إلكشن لغوغلو وغفر بو الصوماليين إنتان دين شيئي وأستامعها أد كدورتان قفك أردتان إذا كدوران ورهيب اليوية إيا هبل صاحبان لها إيا هبل دنقارا قوتا إذا كدوران وأد كدورتان أستامعها دين شيئي ووليبا بعدما سديت ونصنا هذا لسوء سعودي والله وصل كبعد يتجيسه لبعتر سنة. أنتي وحنكوضة كمل جاك لقصوا بلعب جبوت. لبعتر سنة أي كليسه. ما علم والبابا قف عصب إلا الراديو. قول لي هذا حلو ضيوا. توح كيريس ما علم ماشي إلا تجنادو. لبعتر سنة واحد ستان. دخلوا على كلي قرنا. قف والبابا ويا كدورت. marka waxaan rajaynaynaa in saasi ay u dhacdo doorashada duulaha yiraahdo dawladdan saarin sheegney saddex arimood ayaa u muhiim ah saddexdaas arimood waxay tahay waa arimaha dawladaha aan ku dayareyno oo hore u maray ay ku guuleysteen waa kuun musumaas qulaan dawladdu waa inay tahay dawlad aan musumaas qulahay oo si hufan qof walba wuxuu shaqeystay uu helayo wax dheeraad ah uu san raadinay in talabaad in lagu bixiyo darajo ama xil lagu bixiyo qaabki aan naqaanay oo ahay qabiilka iyo qabyaalada oo lagu bixiyo qofku muxuu tari kara muxuu yaqaan muxuu hawshan ka qaban kara lagu siiyo darajada lagu siiyo ee aan lagu siirin qofkan waa qabiil ku dhow ama waa qof saaxiibtiina ma qof aad dan ka leedahay tan saddexaad waxay tahay in institution-ki dawladda aan dhisno oo institution-ka dawladdu uu noqdo institution shaqeeya haddalku haddu soo institution lahayn hadde waxa way sida aanahay ee ahaanaysa marka inaan raadino qof walba qof ka fiican yahay inaan raadino dadkana aan tababarno si hawshaasi ay saas u qab saas ay ugu hagaagto ugu dambeyn saan la socotaan waxaan bilaawnay oo la yiraahdo isxilqaan oo aan doonayno dalkina dib ugu dhisno oo aan doonayno dalkaan dowlad kaliya ma dhisi karto maxay yelay dumintiisu waa sahal laakiin dhismihiisu wuxuu baahan yahay waqti iyo dhaqaale fara badan uu baahan yahay dhaqaalihii lama hayo waqtigiina lama hayo labadaba waxaan rabnaa waqti yar inaan dalka ku dhisno dhaqaalahana aan dadka ka helno haddii noqoto xoog iyo haddii noqoto xoolo iyo haddii noqoto xirfad saddexdaasba inaan ka helno isxilqaan waxaa ka mid ah dalka inaan dib u xoreyno oo qolooyinkan hororka ah oo manhayaasha ah shabaabka ah aan dalka ka xoreyno oo soomaaliya loo soo diray inaysan nabad noqon xaqiiqatan waa idin sheegayaa haddii aan ku guulaysanay in bannaanka soomaaliya laga dhibo gudaheenna annaga xalisanayna maxaa yeelay shabaabku wiilasheenni weyn haddii ay noogu imaan waayaan maxaan ku idhaahdaa sida aan doonayno oo cafis ay noogu imaan waayaan waa inaan xoog ku keenno marka haddii aysan dhaqaale ka helayn dibad haddii aysan hub helaynin waqtigay sii jiri karaan waa waqti kooban waxaan ku kalsoonahay marka
هذه قفل بقى الصومالي وحل إسكساره ويراه دول كان يندب أخرى يوي وكهرين كنا عدول بقى الصومالية سوه جنته وكهرين كنا تنسد حد أو سحلقان أن قوة نوحي تهي دقاليه يندب سوه علمه دولك دقاليه يندب سوه علمه أو أن إنفسترس هذه الصومالي هي هذه الأجنبي بقى أن كانوا مالقشي أن كانوا oo dhaqaalaha aan xoojino oo dadka shacabka iyo ganacsatada iyo qof walba ay isku xilqaamaan inay bixiyaan canshuurti maxay yeelay waxaan maanta la hadlay governorka ee magaaladan Nairobi wuxuu ugu yiri meesha ugu badan oo aan ka helno canshuurta waa Islii waa idink macnaheedu waxay tahay marka kuwa Soomaaliya jooga iyo idinku waxa heli kartaa inaad xilqaan aad maxaa ku raahdaa ku tabarucdan maxay dalkan dismihiisa kulli waa wada saaran yahay inna gaar uma saarno annagu waa sax waa saaran yahay oo inaan maamulnaa la rabaa oo dadka inaan ku wacyi gelinaa la rabaa oo wixii la keeno oo dadka laga soo qaado inaan si fiican ugu maamulnaa la rabaa لكن إذا كنا وحال ربا حوجين الناس كوب حسان إنا حولين كوب حسان يا الربا قفل بقى الصومالية وان ويور أو ذي هذا قبوا كلها بربر الصومالي أما سو قاعد تسه كوب بريو أما هو هسه قفل سلية هو قبيلتين أو واحد باين أما واحد بروناي صوما مركوا إن هذا أنتي أن جيسني ودبا أما قارح بدن أو دياسبرا قارن كوب حيني سي قبيل كودو أما وارلورد كودو وضد ويرلو أو دباتو جيستو مارك أنتي لقوب حيني أو دبأها يا لورد بهني هاي أو ولا جيدا هدي كله دم بيجي لكري حق الله وك قرية وح كلية أو دم بيجي على سكادة كروحة تاني أنتي بربك كوب حسي إلى دسميس كوب حسي iyo intii aad u heysays warlo ama u saab tumays ama qaran loo arunay ama meel isugu iimaanay ama niyada looga taageeray inaad wadaniyada iyo dalka aad niyada uga taageertaan oo dowladan gacan u siisan maxay yeelay dowladan maanta joogtaa laakiin anagu waxaan u diyaarineyna wax alla waxaan qabaneyno dadka naga dambeeyaan u diyaarineyna waa tii aan idin sheegay way maanta waxaan qabaneyna maanta inaan cunno ma ah waxaan u qabaneyna birri dadka soo socda in dibka anaga aan marayn inaysan marin yaa haws u wada marka haws hadii lagu sii daayo 4 qof ama 5 qof oo liiraado hay iswada liiraado waad ka daway maaninaay haddii waxa weeye 20 sano iswadaay waan naga dawi maan weydeen marka waxa la rabaa hadda in isla jaan qaado oo isgarab socdo oo la wada jiro oo dalkan dhismihiisa qof walba oo Soomaaliya oo qayb ka noqdo yaa la rabaa waa hadii aan doonayno dalkeena inuu la tartamo meeshan Kenya kale Uganda kale iyo caalamkiisa ka caalamka inta kale hadaan doonayno inuu la tartamo waxa la rabaa qof walba inuu isxilqaamo oo qof walba dalka uu galiyo wax alla wixii awoodiisa waad salaamay والسلام عليكم.